بسم الله الرحمن الرحيم إله الله مهد سله وعاو هاك اللي أبسوه قبل قبيي ورسلي عن مقادر عن صوت لي الحمد لله وحان ربعين المهد عليو قدونك اللي بضع قل قدر دورسويك اللي بعان هذا الشرف له اللي بضع قل كوة دورتي كوة عطي سيئي يكوان السينبا waa maasintii walaalayaal waxaan halkan ku soo gabagabeeyay doorashadii soo socotay muddo caawa waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhaweeyo waalkay madaxweynaha cusub xasan sheekh waan leeyahay hambalyo ilaahay waxaan uga baryaynaa in hawshan dhibka badan uu ilaahay u sahlo hawl aad iyo aad u adag weeye wax sahlan maaha kulligeen aan ilaahay u barino inuu hawshan u fudeeyo annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidarity wada shaqayn soo dhaweyn madaxweyne soo dhawow ilaahay hawshan dhibka badan allah ha kuu sahlo.